وزير كحجينك وزارة هواينك ماذا هايدا UNFPA بحسن دلني رضا ويبير دلني رضا كلا قروح بضاني هل كان شوكتا صحافة دماندي وحنا نقول سلام يا سلام تسلام كسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لحية طبان كان بري اللوغو تلاقالي إن لغو يري تعديادة كردنك هواينك ولحية طبان بري أنو نكستان شعلان لها إن بلغة ديقابا madam ay hol badan hortaalo ee dhibaatadana ay tahay dhibaato mudooyin badan soo jirtay oo dhaqan dabada la gashay aan diin tasal yar raatoon kulahayn haddana dhibaatadeedu waxa moodaa in muddo laga cabanayay maanta laakiin waxa moodaa 20 sano ka bacdi waqtigii hore la joogay in laga soo guuray oo isagina uu hoos u dhacay at least xitaa duusan hoos u dhicin maanta laga wada hadli karo oo hooyada tiraahid gabadhaada ha gudin ama aabaha tiraahid uusan ka boodayn awl laakiin wuxuu oran jiray gabadheeda gudeeda maxaa ka galay laakiin at least maanta masruuxu waa furan yahay waa laga wada hadli karaa waxaan rajaynayaa in la dadaalo inteenaas meesha fadhina xujo ayna saaran fariinta inaynu sii gudbino qof kastana ilmihiisa uu kala tacaalo qofna uusan ogolaan dhibta uu soo maray gabadhu ay soo martay annagu waxaan hadaan ragganahay hooyada ka dambaysa bal gabdhuhu meeshay isaga riix lahaayeen iyo hooyooyinku iyagaa laga rabaa marka hooyadu weli waxay ku marmarsiyay wacyadan marka waxaan jeclaan lahaa in hooyooyinku ay yareeyaan odayaashu hadda qayb bay ka yihiin culimmadii way hadlayaan dhalinyaradiina way dadaalayaan laakiin in gacmaha la isqabsado oo dhibaatadaas laga soo wada magiciiseeyo asal ahaan waxaa la sheegaa inuu fircoon sal ku reeyay maadaama fircooni la yiraahdo fircoona waxa ali wuxuu ku yareynayay yareyntii reer bani israa'iil isagoo la diriraya marka inagu miyaynu is yareynaynaa marka aynu baalka isticmaalayna fircoon isticmaalayay waa maya marka caafimaad ahaan iyo tarankii iyo wax walba waa wax caqabad ku ah dhammaantiin marka waxaan kula dardaarmayaa inaynu arrintan meel uga soo wada jeensanno weliba dhallinyaradu ay qayb ka noqdaan wiilasha waxaan kula talin lahaa inay u duulaan inay helaan gabadhaan gudnayn waayo gabadhaasi waxay ka caafimaad badan tahay ka mustaqbal wanaagsan tahay gabadha kale salaam bank wuxuu kuu fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga haddaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga salaam bank lacag ugala baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga akoonkaaga salaam bank ku maamulo si dhib yar salaam bank